السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحابتي إذا ومر لبعض إيو توبيك عصب توبيك أنا وحدة وصعداء في جلوتين انترولان ساكسو هلاي و IPS بلوسو قابية إريتابل باور سيندروم محيا محانا بصوبة بكرة سيدا كوين كرة إنها يستو داودي سمحيتا calaamadaha dad badan aa isoo weydiiyo ama marka ka soo hadlo waxyaabo yar dhaho TikTok kale calaamadahan waa heesta waxa ka hadlaysaa dhan ana heesto soo nala joog si aad u ogaatid hadii aad curious tahay horti irritable bowel syndrome waxa ugu badan oo la dhaho saameyn way ku yeelan karaan qofka waa inflammation ku imaaday dhinaca mindhicirada autoimmune disease iyo stresska waxa laga yaabaa inaa marar badan dhahno stress sidoo ii saameeya iyo wax yar oo moodna stresska ma fahamsan laakiin stresska ogaada saameyn weyn oo kugu yeelan kara waxaa jira nervous system keena laba qaab ee u shaqeeya parasympathetic nervous system iyo sympathetic nervous system parasympathetic nervous system marka la soo deynaayo ama la active gareynaayo waa waqtiga relaxiska deganaanshaha raaxada محل ده هاي انتظ مركي او digesting وقتيادة معانا لسودايا هرددة لكن sympathetic nervous system وحاوي وقتيغا stresska مس خطر تجيرتو سيدا fight or flight غام غشان هدي قطر جير تجيركا محصة مينايا مسا قطر لكولين تجيركا مرقاها قولة contraction سمينايا مرقاها مسكحها دفاعي قلين مرقاها دفاعي قلين ديقا مركا مرغول بو مينش شقاكي جيرتو وطاقا اللوغة باهن يهي مركي مركا او وقتيجي عمتدي لشيدة اي او digesting جيري هدي علاشو وينو ديقا تاقا مدعرادة تاقا حقاس عشاق ودن كسعطا waqtiga mindhicirada looga baahnaay oo cunteysay hadii waqtiga cunteynaysaba aad stress iyo walwal iyo ku jirtid anaga waxa fiirsanaa kala newska waxa laga yaabaa inaad TikTok iska dhex wareegaysid inaad TV fiirsanaysid inaad dad ur badan aan ahay Soomaalida in khatar laga sheekeynaayo iyo wax negativity ah jirkaaga marka relax ma dareemayo stress iyo waxa dareemaysa iyo waxa dhacay marka difaac jirkaaga uu galo example qala wallahi aan habeen hore inta ma cunin laakin haga safari gabar la soo dhig TikTok arkay qaban wallahi waa ka carooday aad u carooday qofka soo dhigay wadnaha way ikraacay neefta dhan ma aragti oksijiinka ugu yaraaday ka warcanta daacunaysa marka reaction kaas u jirkaaga bixinaayo stress waay marka waxyaabaha stress ka saameynta weyn ku yeelan kara waxaan maxaa dhacaya markii cuntada ku stressed walwal ku jirtid stress adigoo cuntaydiisid waxa dhacaysa chronic illness waqti dheer markii waxaan kugu soo dhacdo mindhicirada dhaawac kaas ka imaanayo mindhicirka kale waxa ku imaado waliba mindhicirada waaweyn qayb ka mid ah waxa laga yaabaa inuu ku imaado wax la dhahay distended barar aa ku imaanayo halkaas oo ka dhalanayo gas waxa dhacay mindhicradeena contraction sameeyaan sida waliba mindhicrada waaweyn markii saxarada ay riixayaan oo kale ka baxayso contraction sameeyaan contraction kaas markii meeshaas uu ku dhaco cadaadis badan ku dhacdo distended aa dhacayso meeshii markaa way barareysaa aan waxa galeyso kadibna bakteeriyada reaction sameeyay acid yar calooshaada marka la soo deynaayo ayadana pH kaaga hoos u dhacay bacterial imbalance dhacdo bacterial imbalance maxaa sababa antibiotic badan qaadanayna ogaada antibiotic aad ka qaadanaysid bacterial imbalance ka dhumanaysa marka symptoms-ki aad u galeena maxaa dareemaya marka IPS sidee ku ogaan karaa inaa IPS haysto calaamadaha qof isku arki karo tan waxay kaaga dhowdahay gluten-ka waxa laga yaabaa marmar inay kaaga dhowaato saas darteeda waxa loo dhahaa waxay sameyn kartaa calaamado badan yeelan kartaa symptoms-kiisa marmar way adagtaa IPS-ka maxaa dhacay
allergic ruku hayo ina sensitivity tahay iyo ina intolerance tahay marmar oo adag tahay kala ogaatid aan maxay calaamadihi gluten ka kala hadal laga yaabo ina dareentid ina lactose dareentid ina adiga dhan confused noqoto fahmi weys waxaan ku hayaa laga yaaba si loo baaro marka oo dhakhtarkaagu ogaado dhakhtarkaagu ina information ku caawisa sida in asamaysid food log kid wara sameeyaysa cuntadaada qoreysa aan cuntada markaa qortid waxyaabaha uu ku weydiinay dhakhtarkaagu waxa waa goormo ee waxan kugu bilaabatay dhacday maxaa cuntay waqtiyada dambe markuu adagtay inaad xasuusatid maxaa u baahantay marka food log inaad sameysid waa waxa qoreysa cuntada aad cunaysid horta cunto badan ha cunin oo aad weyn meals weyn ha cunin meals yar oo ku nuqnuqonaysid 4-5 mar cun marka cuntidna wax walba cunaysid qor kala bedel cuntada cunaysid example caanaha oo kale horta lactose free caanaha cabaysa lactose kaga fiirnaysa lactose intolerance maya okay wiiga soo tijaabisa wiiga kale milk protein ma allergic u tahay maxaa dhacay stuff waxa ku jira casein la dhaho oo protein ah caanaha marka tijaabisa ayagane okay ayagane allergic kuma yihiin kan waxa way lactose ka wa intolerance maya waa qorta protein ka allergic maya waa qorta haddana waxa sameeyneysa sensitivity aad baareysa marka dhakhtarkaaga waa inaad la shaqeysaa kaliis wax ma qaban karo aad adiga muhiim ah in aad jirkaaga fahantid adiga waa qofku wax afkiisa galaayo soo dhakhtarkaaga la shaqeeya ilmahaaga haday tahay la shaqeeya dhakhtarka waxa u baahan tahay extra fiber inaad cuntid calooshaada socodsiisid waxa u baahan tahay relax inaad samaysid maxaa dhacay stresskii iyo walwalkii haddaa sii wadid lama ogaan karo baaritaana socda soo isku day intaa istaajin kartid cuntooyinka fermented ah cuntooyinka la qamiiriyay isku dayna cunto sida caanaha kefirka kala dhanaan calooshaada si ay acid ugu filan u hesho waa inaa apple cider vinegar oo kale uu ku caawinayaa kaasoo kale waa isticmaali kartaa iyo waxyaabaha pH calooshaada balance u sameynayo mar walbana ogaada xiriirka ka dhexeeya pH-ka calooshaada iyo allergic inuu kugu dhaco sida protein oo kale haddii acid kugu filan ee calooshaada soo daayin protein kisi fi aloo min jabina ay ka dibna calooshaada in ay hawo iyo irritation sameeyso macquul ah yes marku xargeena insha Allah hadii ka sheen video gan thumbs up at idin kaga mahadcelinay waqtigan aad adii salaama ay soo dhawaad mar labaad toobigeedana waa sii wadi doonaa insha Allah wixii su'aalo qabtiina hoos igu soo qoray iyo fikirkiina iyo taladiina aniga xataa u baahanahay.